علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم. مرحبا إلوانا الشرفت الله والسلام أنتين قدومي أهو أما حسن يهي قدومي هني هوري إبارمان كتوبانات الكيسي شرف بدأ بلوغو وريجي حفيس سدئي كل نواب بوغن طورنا هدي ألا إنه مانت أجدين وحقوقنا الوريجين تاس كريه وحنكو درسن إنه هو غير دردارة يمكو درسن دورنا إن شاء الله وحن رباه إلوانا الشرفت الله وارتمر كوهد مرة بعد مرسة دهات إنا لينو أنيقو مرعا قدومكو كوهد لايو برتقال کو حنوس هل سال نو ولا حقایق نیوگوت مرکز سدو اتل مامی بانکو ودی دانا گدومی گنده بیاجی دم انسان فدیسن انت سو فدیسن دانا سدو شهگی هد معنا دیردار یا کلیانی گرد مستر دانا وحنا ربا مرکز کو ودینا لی دم حد علیو الوانا دشرفت له برمان کوی تو بنات سد شرفت له انسا دورتن امانت الهی نوافجی آنی و نبض کملا اینا نسونی ماندو ولی هنا الهی نگارسی الحمدلله محد لما أنت إله بيوصوناتي لنا عكلا وحن ربا إنا نذن عدينه هدو إله إلهذو ما أنت وحي كهري أنو وحي لسام مري أو ما ملك أفاري إسح وحاسو وذي ما بدين جوكم الجار كها أنو وحي ما أنت اللي بلقى بلاو يا قلها الشعب هل دبانا ده نقولها الشعب يا نقول حسابتي مدونين أنو هوش بلاو هنا أساسكو مبدئيا إنا دقاتين مد كلا وحن ربا وذكتهن سام ما أنت inu egeha iyo hadii kala bari inuu gaara laga yaabo waa gabo gabo soonki maartay waqtiisa yaa lamaanaya ciida fudud nagu soo haysa marka sida daraadeed waxaan rajaynaya ciid kadib iyo isku soo noqoshada noqon doonta wax kasto arna oo u baahan inaan saxno markaan isku soo noqono iyay ka bilaaban doonta anagu haddu ilaahay yiraado waxyaalo yaraan inay jiraan wala loo sheegay arimaa sideedii anagu hadaan nahay gudoonka golaha shacabiga manihin dad team gaar ah oo calaama saaran baarlamaan golaha shacabiga yaan maarkay anagu mas'uul nahay horeen waa u balan qaanay waa waajibaadka dastuuriga anna saaran si kalsooni leh daacadnimo ah ilaahay dirtiisa baan wada shaqeyn doonaa hadii ilaahay yiraado wax kasta واجبات كير الدستور كان حدو إلهي رادو سيد دستور كشروع ذلك وافق سما أمجدن دورنا سما ذا حبنانا هرين مركي مارتي قدوي كجرين واشيغني هدن إن شاء الله هو ده اسم بدلا يو أما كوح قارا لسفن دورنا من نغن إنو وحان كلان هواينا إذن شيغو إذن قورها لي أمان توركم إذن كفر قينا يو ما دام حتى يقول قدومي كجيني دين حتى سوفر يسن أو برتقال خسير أم كل حجن وأجنتين وكوكو بني هاي كلية الوري جنت وحان سكو سون نغن دورنا هدي الله إنو bisha afarteeda iyada kadib ajendaha ugu muhiimsan wixii kala soo baxwa arkayna laakiin laba qodob ugu muhiimsan dalku waad ogtihiin waxa la nooga fadhiya anaga shacabiga Soomaaliyeed indhaha lagu hayaan oo la naga sugahayo doorasho xur iyo xalaal inaan dalku qabano taas umada Soomaaliyeed naga sugeysa ugaada qodobkeena kowaad kaas waa marka maalintaas waxaan ka doodi doonaa miisaaniyad oo aydan hadaan la ansixin miisaaniyad 2022 lama soo qaadin hogo waa ogtihiin waxa lagu jiray waqti yar oo fatir iska marka miisaaniyadaas oo loo keen doono iyo gudigi doorashada qaban qaabada doorashada madaxweynaha oo maalintaas aydan u tashanayno wixii kale nagu soo baxa waa arkayna labadaas qodob aan noogu muhiimsan waana bisha afarteedaas ku soo noqonayna maanta shirkeen saasa noogu yeerinayay salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh fadlan dib u daa wararkeeni hore ee calansida media halkan xildhibaanada taagan waa xildhibaanadii garbaharay ee madaxweynihii hore Soomaaliya waxa ku soo galay xildhibaanadaas annaga waxaan leeyahay leedahay buuqa fankar haysa soo gali kara oo kuwana xildhibaanadii garbaharay ee kaar buuq wax ku soo galay hadda halka fadhiyo yaan anna ku fadhiya 17 September baan ku fadhiya deegaan doorashada labaad ee Garbahaari haye qabiil ku soo doortay hadii hadduu sharci jiray waa ka asaga weeyaa waa haye ayaa ku soo doortay gudoomiyaha gudiga ku aqoonsan yahay baan ka Soomaaliya ku fadhiyo 17 September wada ogolka Soomaaliya deegaan doorashada labaad Garbahaari kaar buuq Cabdi Shideeyaa wadata Garbahaari ayuu ku soo galay waka fowliye buuq ay qalo dibal ugu soo doortay ee restaan lagu yii dad ciil qaal lagu soo doortay ee haystaan lagu wax kala bixiyay badri wa kara wa kara ayay kaar soo bixi wa kaar buu Cabdi Shideey lagu sameeyay sabtiisa tabar ma ku imaanay aad madawo wuxuu ku joogaa ku joognaa nisa wuxuu ku joogaa ku joognaa
dabana aad ugu ku joogan ku joognaa ciidamada ciidamada Kenya xildhibaanada ay ku soo darsadeen baarlamaanka Soomaaliya oo saraakiil Kenyaana yaal roo matalaadanadi iyo kuraasanadi la siiyay waxaan aqbalayno mana aqbalayno shacabka soo doortay ee tirada badan ee gobolka gudaha waxaan u sheegaynaa matalaadiina in musuqmaasuq lagu wado waa tahay dagaalanta meel kasta oo jifo ma jaa qabil ahaan ugu soo door rabay siifada taa musuqaniisa labadoodu garbaari baan ku imaanay cidna war kama yeelayno sabab gudoomiyaha baarlamaanka laa sikuuray inay noqoto howlkii federaalka Soomaaliya baarlamaanka lama siin karo magacaaga sheeg عبد الرحمن محمد حسين عبد الرحمن محمد حسين dhinaca kale madaxweynihii hore Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo oo qaabilay sheekh aadan madoobe isla markaasina shirkooda shaki badan ayuu abuuray madaxweynihii hore Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa madaxtooyada kulan soo dhaweyn ay kula qaatay gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur madoobe madaxweynihii hore Soomaaliya farmaajo ayaa ugu hambalyeeyay gudoomiyaha iyo dhammaan gudoonka kale ee golaha shacabka gudagalka waajibaadkooda dastuuriga ah ee ku aadan hoggaaminta golaha shacabka baarlamaanka 12aad isaga oo bogaadiyay gudoonkii hore ee golaha shacabka sidii xilkasnimada lehed ee ay u guteen waajibaadkoodii iyo shaqooyinkii muhiimka ahaa ee ay ku guuleysteen baarlamaanka 12aad dankiisa gudoomiyaha golaha shacabka mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe ayaa madaxweynihii hore Soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ugu mahadceliyay kulanka iyo soo dhaweynta diiran loo sameeyey sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa gudoonka cusub alle ugu baryay inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay uuna waafajiyo danta dalka dadka iyo diintaba shakiga abuurmay ayaa ah in farmaajo uu soo dhaweyntiisa ku hoos jirto soo jiidasho iyo saaxiib uu ka dhiganayo aadan madoobe oo mucaaradka la rumaysan yahay in ay soo saarteen isla markaasina si weyn ay ugu soo horjeedeen soo bixitaankiisa filla Soomaaliya si kastaba ha ahaatee madaxweynihii hore Soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa wejiga u furay isla markaasina waxa uu doonayaa inuu saaxiib ka dhigto garabna ka helo kusoo dhawaada dhegaystayaasha warbaahinta calan sida media waxaan dib u soo celinay hadduu alle idmo ra'yiga dadweynaha ee ku xiran calan sida media siyaasadda ayaa isbedeshay haddaba kasoo dhiibar ra'yigaada baarlamaanka cusub ee federaalka Soomaaliya ee si weyn loogu bahdilay madaxweynihii hore Soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo sidoo kale akhalka sare guuldarro ayaa kasoo gaartay maxay kula tahay guushaana u soo hoyata ummadda Soomaaliyeed sidoo kale doorashada madaxtinimada qaranka Soomaaliya yaa la filan karaa inuu kasoo baxo haddaba qaybtii taleefanada ayaa dib u furaynaa hadduu alla yidhaahdo kasoo qaybgal fadlan 3 daqiiqo kusoo koob ha ka bidinin adigoo mahadsan adigoo ka hadlaya baarlamaanka isbeddelka ku dhacay iyo guusha ay gaarin mucaaradka iyo ummadda Soomaaliyeed jabka soo gaara madaxweynihii hore Soomaaliya iyo jabka sugaya oo ah in xilka madaxtinimada qaranka looga guuleysto fadlan mar kale waxaan idinka codsanaynaa 3 daqiiqo inaad ku soo koobtaan si aan dad badan u soo qaadanno waa mahadsantihiin taageerayaasha warbaahinta calan sida media dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka